maanyoonaya ayaa oo soo yara jeeda ayaa waxaa ii timid hooyaday oo dhimatay. Hooyadeed baa dhimatay, waxaa la socotay bay tiri Muniish. Mucjisa oo loo sheegay gabar ku riyootay geerida Muniish oo riyo ugu imaatay iyadoona ku nool gabadhaasi magaaladaasi Mombasa ee dalkaasi Kenya. Sheekh ayaa sheegay inuu gudbinayo fariin loo soo dhiibay oo arriyada ku saabsan gabar Muniish ay taqaantay oo riyo ugu imaatay iyada iyo hooyadeedba. Hooyada gabadhaasi ayaa horey u geeriyootay, sidoo kale labadooda ayaa u imaaday oo dhar fiican oo qurqurxan wataan, waxayna ku dhaheen meel fiican ayaan joognaa. Mustafa ayaa la socotay dhar qurqurxoon oo cadcad bay siteen, dhulka ay joogeenna dhul cagaaran ayuu ahaa. Aad u dhegaysta, waxaa hooyaan ku yiri, hooyo xaggeed iska hesheen? Waxay tidhi waan noollahay meel qurxoonna waanu ku noolnahay, waan wada joognaa anii gabadha, waxayse doonaysaa inay kula hadasho. Fariinta kale ee wadaadka loo dhiibay ee riyada gabadha ku aragtay ayaa sheegtay in Muniish ay ku tiri gabadhaasi weli waxaa daawataa sawiradeeda iyo muuqaaladeedii baraha bulshada, gaar ahaan TikTok-ka iyo YouTube-ka, ee fadlan ha daawanin, igana tirtir ayay ku tiri gabadhaasi. Gabadhaanu aad u agagaxsan ayaa sheekadaasi sheekha u sheegtay. Muniish ayaa si toosa iila hadashay, waxay tiri Ilaahay horta waa ii naxariistay, laakiin social media-ha sawiradayda la wareejinayo, fiidiyowyaalkayga la wareejinayo, aad baan u dhibsanayaaye, u sheego dadka intaad aragtaan fiidiyowyaalkayga ha tirtiraana. Kow, waxay kaloo tidhi adiga anay isoo eegtay, waa gabadha ila sheekaysanaysaa, waxay tidhi adiga qudhaada fiidiyowyaalkayga waad fiirsataa habeenkiiye, iga xafiirsan ina iska tirtir. Gabadhana waxay tidhi waa runteedoo waan fiirsadaa. Sidoo kale sheekha ayaa gabadha waxay u sheegtay inay jirto gabar darteeda Facebook ay raaday fanka uga baxday oona lagu magacaabo qaariladan, iyadoo ma sheegtay in qaariladan ay ku waaneyso inaysan mar labaad fanka dibna ugu soo noqon, ayuu yiri Shekinyawi. Qaaliladan magacaasa ii sheegtay, waxay tiri qaaliladan waan ogahay aniga dartay in ay uga baxday meediyaha markaa dhintay, kuwa kalena inay ka baxeenna waan la socdaa, waxaad ku tiraahdaan bay tiri yaanay dib dambe ugu noqonin fanka. Koonsaanka weyn ee laga dareemi karo qisadaasi mucjisada ah ee Shekinyawi uu u sheegay ummadda Soomaaliyeed gabadha riyada ugu imaatay gabadhii Muniish ee geeriyootay, ayaa laga dhadhansan karaa in dib ay ku hayso gabadhaasi muuqaaladeeda haatan la wareejinayo baraha bulshada, gaar ahaan TikTok-ka iyo Facebook-ka iyo YouTube-ka, iyadoona ay dhib ku tahay qofka hadduu uu dhinto arrimahaasi, maxaa yeelay haddii ahaayeen waxyaabo xun qofka dembigaasi waa loo sii wadayaa, haddii ahaayeen wax fiicanna ajir ayaa uga soconayaa. Oo adiga caadiga ahba hooyadaa ama waalidka hadday dhintaan oo adduunka ay kaga dambaysid oo aad waxyaabo xun ama macsi ama dhibaato asuubisid hooyadaa iyo aabbaha iyadoo qabriga ay ku jiraan ayaa arrinkaasi ay dhibaysaa, waana loo sheegayaa wiilkaagii gabadhaadii waxaasi waxaas ayay suubisay. Maxamed Alfa, salaamullaahi calaykum. Sida u aragtidna hoosu noogu reeb sheekada mucjisada ah.